qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa si ballaadhan u soo dhaweeyay murashaxa u taagan tartanka aqalka baarlamaanka Soomaaliland ee fooda inagu soo haya mujaahid Saleban Nuur warsame fooda taasoo ay kaga hortagay in bulshada gobolka Togdheer deegaanka Qoyta oo 25 kilometir u jira magaalada Burco soo dhaweyntaasi oo ay ka qayb qaateen siyaasiyiin sulaadin uqaal iyo haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer ayaa waqtigii la soo gaaray deegaanka Qoyta waxa halkaas hadal la soo dhaweeyay ka soo jeediyay mas'uuliyiintii ka qayb qaatay soo dhaweyntaasi qolkii oo boqol ilaahay baa la hubay aanu hubno xildhibaanimadiisa musharaxnimadiisa aad iyo aad baan u soo dhaweynaa aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay xildhibaan waxaan kugu soo dhaweynaynaa anagoo uqaashii iyo salaadiintii iyo dhallinyaradii mid walba leh qalmo furan iyo qalbi fayow baan kugu soo dhaweynaynaa aad ugu faraxsanahay xilka aad soo sharaxday annagoo aanu dareen ka qabno inaad noqon doonto geel ribay ninkii sugay raadsaday markuu dhalay rabadkiisa maalaa baahida ka raysta waxa weeyaan xildhibaanku waa raggii tan u soo halgamay waa raggii maanta haddana wax u soo bartay waa raggii haddana ku soo noqday aqoontooda inay geliyaan waddanka ma aha qurbajoog intu meel ka yimi inaga doonaya maanta inaynu doorano farxad waxa noo ah xildhibaankayagii oo aanu dooranay isagoo dabada ku maqan xildhibaan waxaanu ku leenahay waddanku waa waddankaagii dadku waa dadkaagii diyaar bay ku yihiin in hawshan dee waa tan anigu muddo waxaan ku matalaynan inanta muddaan qabay waxba way i dhali weydi waxaan rajaynayaa inay adiga caruur kuu dhasho waa xildhibaan qayb libaax ka qaatay xoreyntii dalka maaha sida horeba loo sheegay nin qurbajooga oo maanta haddana iska yimi xildhibaan keliya maaha waxa weeye waa mujaahid weyn markaan mujaahid leeyahay waa raggii dalka xoreeyey burcana way dooranaysaa ilaahayna wuu ku garabgelayaa mujaahid food waa nin la garanayo oo reer burco qadiimiya reer burco dhimina way dooranaya waana u dhan yihiin waxaan ka codsanaynaa kelmad keliya food ilaahay baan kugu dhaariya ha noqonin kuwa labada kun qaatay iminka baarlamaanka joogo kale Saleban Nuur baan ku soo dhaweynaa food ku magac dheer waa raggii dalka u soo halgamay u soo dhaawacmay usoo dhibmay ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay murashaxani la soo dhaweynaya Saleban Nuur warsame food kaasoo uga mahadnaqay soo dhaweyntani ay u sameeyeen bulshada gobolka Togdheer yaa ii soo dhaweysan aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa dhammaantiin waxaad ila waad mahadsan tihiin aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan u sharaxanay golaha baarlamaanka gobolka Togdheer waxaan ahay nin raag Togdheera waxaan ahay nin aan Togdheer midnimadiisa soo saaraya sidii gobolka Togdheer horumarin uu gaari lahaa gacmaha isu qabsan lahaa u walaalayn lahaa aniga iyo kuwa soo socda waxaan mas-uuliyadooda qaadanay inaanan noqon kuwii aa ka cabanayseen ee aan noqono kuwa gobolka Togdheer israaciya insha allah waxaan ku dadaalayaa inaan noqdo kii aa mar kastoo aa wax qabtaba aa ku farxdaan oo isbarbar taagtaan oo aan qabyaalad lahayn oo aan kala saar lahayn oo isku duubnaan ayaan wax ku dooni doonaa insha allah maxamed siciid gaaxnuug telefishinka caalamiga star magaalada burco